oo gaaladan aynu kiristaanka ku sheegayno. Kiristaanka waxaa ka badan mulxidiinta bilaa diinta ah. Waxaa diin ugu soo dhaweyn markii ay kaniisaddu maamulaysay, ay awoodda gacanta ku haysay. Laakiin markii calmaaniyadu soo baxday, ee diinta adduunyada la kala soocay, ee loo arkay diintu inay dibdhac ku keentay, welibana dee diin dulmiday bay ahayd. Diintoodu diin dulmiday bay ahayd. Oo ragga kaniisadda diinta haya ayaa waxa weeye culays ku haya bulshada. Waxay hayeen kaadhadh ay bixiyaan oo dadka ay ugu dambi dhaafaan. Haddii lagugu ogaado xoogaa inaad hayso lacaga, lacag baa lagugu soo dallacaya $100,000, baadiga lagaa siinaya kaarka dambi dhaaf. Xataa haddaad bixiso, muddadan baa lagaa daba imanaya. Ciidamada waxaa gacanta ku haya ragga kaniisadda, culimada gacanta ku haya. Ciidamay magaalada kusii deynayaan booliska. Nin allaale, ninkii lacag leh ama magac leh ama wax iska bixin kara, jeelka la dhigaya. Wuxuu odhanayaa maxaa laygu soo xidhay, maxaan sameeyey, wax dambiyana laguma hayo. Askartu waxay ku yidhaahdeen, iyo nimankii kaniisadda joogay, lacagta intaa leegna waan leeyahay, dambina igama dhicin, waa mustaxiil, suuragal ma. Hantii intaa leegna waan leeyahay, dambina ma samayn. Waad samaysa, laakiin yaanaan ogaanba. Kullibaa dad hanti leedahay dambinaad. Ay isfuro, doona lacag badan bay ka qaadaan. Hantida iyagaa gacanta ku hayay, siyaasadda iyagaa gacanta ku hayay, diintana iyagaa gacanta ku hayay, dulmi badanna dadkii waa ku sameeyeen, cidday doonaan bay dilayaan, ciidamadiina iyagaa gacanta ku hayay. Taasaa waxay keentay kacdoon aad u weyn. Kacdoonkii baa ilaa hadda socda. Raggaasi saanay mar dambe ugu soo noqon. Waa tii kaniisaddii la baabiiyey. Hadda cidima gasho, waa maqasheen. Mujtamacdii Soomaaliyeed ee tegey, kaniisadaha badankoodii iyagaa iibsaday. Intaa waxaad maqlaysaan Denmark iyo Maraykanka iyo Canada, kaniisadahoodii baa la iibsanaya. Markay nimankii culimada ayay joogeen gaasho ugu baktiyeen, ciidina ay soo booqan weyday, dadkiina ilxaad isugu baxay, dad bilaadiina ayaa kaniisadihii loo bedelay masaajido. Qaar baa laga sheegay intay ganacsata u yimaadeen Maraykanka, aad u waaweyn, lacag aad u badan loo ballan qaaday, ay yidhaahdeen maya meesha meel cibaado yahay. Inta laga dhigi lahaa meel lagu tunto, khamriga lagu cabo, oo lagu dhilaysto hoteelo iyo wax lamid a, masjid muslim oo lagu cibaadaysanna loo qaatay. Lacag jaban ka siiyey muslimiinti, lacag jaban ka siiyey. Waxaan uga jeedaa taas. Kacdoonkii halkaa ka dhacay baa dad waddankeena doonayaa inay keenaan. Oo masjidkiibaa inoo talaya, muxuu idii talaya, masjidka muxuu qaata ku haya? Waa taa wax walba laga xayuubiyey, diintii laga xayuubiyey. Wax walba laga xayuubiyey. Cuqdadii gaalada iyo dhibkii la soo mariyey iyo fikirkii ay ka qaateen baa muslimkana loo keenay. Muslimkuna xilliga ugu sharafta badnaa ee ugu karaamada badnaa waa xilligii looga talinayo masjidka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowladda maamulayay, Abibakar iyo Cumar iyo Cuhmaan wa Cali ay ummadda taladeeda hayeen, diintana ay u hayeen, waa markay ugu karaamada badnaayeen, dowladihii ugu waaweynaana ay baabiiyeen. Inta laga ordaya diintana ama loo arkaya dibdhac inay tahay, ama nolosha iyo diinta la kala soocayo, inta noocaasana dulliga lagu jiraa lagu jiray. Waana tagaaladu keentay inay muslimka u taliyaan. Waxbarashadeenni baa gacanta lagu hayaa, oo gaaladu ay gacanta ku haysaa. Maanta waddankeena nin dhakhtari ma soo baxayo ilaa iyagu ay saxiixaan. Caafimaadkayga gacanta ku haya, shahaadada ugu dambaysa iyagaa bixinaya, ama imtixaanka ugu dambaysa iyagaa qaadaya. Garsoorkiibay gacanta kula jiraan, dhaqaalay ku bixinayaan. Waxaasoo dhan maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan islaamku inaanu soo noqon. Waayo dadku garsoorka hadday diinta alla u noqdaan, siyaasadooda sharciga alla ku saleeyaan, waxa weeye degaalo way iska dhicinaya, yur baa la odhanaya. Laakiin sidaa inaan dadku taanay ku toosin, shilimaad yana waxba ahin baa laysa siinaya. Oo innagu aynu dabooli karno, mushahaar yar baa macalin la siinaya, baa ummadda loo gumaysanaya. Waxaa socda xilligii shuyuuciyada wax ku dhow baa socda.
شلاي وجود دم بيسال أي شيء أرضينا أما هبلها حجابا الدين تو ذي نقن كودنا الدون يين إلى شران باتشا مع ذي النقار كمدي مركي الدونان معلك هنا السؤال ويديان معلك ليه محسر وصو حجابت كود شوابي ماي وحنس كصبح هل كان يكن هذا عدادي سالكي وجود دم بيه مركي تابر سماين أيام وحلقوا حريا إنك إنك كنت تابرتان قرار فصبي كسو حيدان كو حشون أيا دين تودا إلى شون أيا وحلقوا خصبا إنك بحيا وأنا مركي شامع عدد لما ينش تدوصني شو تبعيس وحيدون إسا شهادة دين إقامت وحاني دين شيء يهب لها إلى صلاح الله وإيوه الدين يمحان سمينا تدوصنا نشو تبعين في عرسنا للغاقادي طب إن لتشو والله غياب إن لتشو كنيا طب به مسلمات كهاي عبادي سني الدين تو ذي الدقن كو ذي إلى شني وحوية وحاك السميني أحلاد القادم كرمة وحكرنا ماهم في ليا والله غياب المشهار يمقع يهي أدو كحرين يهي والله غياب إنه إلى شني وحل غياب عدد سنو كصعده وحل غياب سيدي سكرين هو ناسين يهي لكن حقا دقالة شلماذا بلغو قميسانية وهل كان لو قرسينية